الله حو نحرست داود على المصحف وحو كجيريودي مجلة تشكشجة مانتا أو تاريخ ذو تهاي أفر يلا بعتن كتشن وري سنة كلا بدا كوني يلا بعتن ك وحنو كجيريودي عسبتال كوينة مجلة تشكشجة سدويش جاي ليبان محمود أحمد أو كم قعدير ليبان تشكشجة كان مذا بهوين تفنك الصوماليات أم مجلة تشكشجة ولا لا تشكشجة وحو يمد من اللي حتى ممكن يمد وحو قاعد بتشوي حاس في سين ير أو قبل يو قبل ير بشينا ويتشوين لا يمكن مانتا marka Soomaali u tagay may Djibouti buu aaday oo ka soo noqday waan gartay kadib rasmi wuxuu degan yahay Djibouti laakiin halka Soomaali buu ku jiray xaaskiisuna way joogtay maantana Ilaahay tiisi buu ku keenay oo ku geeriyooday maalmahan uu yar uu aad buu xanuunsanaa xanuun de uu isagu aad yar qarsanayay ilaahay laakiin uu tagay sanayay kadib maanta tiisi noqotay isbitaalka weyn ee ciga ay ku geeriyooday xaas intaan hadda ogahay waxaan dana joogtay gabad uu qabay iyo gabad ay dhashay baan la joogay qoladii kalena waxay joogan muqdisho naga soo hadleen ciid daawid iyo marka ilaa imisadii buu dhintay qiyaastii saacadda imid xasuusataa libaano waxa dhintay labadii iyo barki duhurnimo ee maanta xilliga geeska afrika ha xilliga geeska afrika hadda carruurti baa soo socota iyo ehelki baa soo socdaan oo wargelinay barri hadii ilaahay ma imanayaan xukuumadda deegaankuna aad bay soo hawshay oo booliski iyo kooxii fanka iyo baabuurti iyo wixii dhan ba la hawlgeliyay iyo dawladdii hoose aaskii ay qabaaninay si maamuus qaran ay u dhigaan marka ehelkiina waxa laga jibiyaa in xamar la geeyo oo lagu aaso iyo in halkan digdiga lagu aaso go'aanka ehelada halkay ku gaalaan ayaa lagu aasayaa hadda iyaga war laga sugayaa الله حو نحرسته داود علي مصحف وحي سومالي دو سوين وغو حسوستا كالنتي وكاقة شري فنك إيه سوغان تا سوماليات إساقو غارهان عان كوها توميستا كبنكا أما بجيتاركا سماين تا لحنكا أما هبدعا هيسها إيه اللوغ ديسا تولمون أو كلو قين شري هيسها قاركود مصطفى محمد وريس مصطفى كيكو وأهل حميستا إيه فنان مدد ديري سوود الشقيين أيا كو الرمي تاريخ نولوليت كيس ورطا إنا لله وإنا إليه راجعون إن كلي والا وضا دمانا يا وضا داوين حينا داود وحاو كل شيء جوهر حال كاسو دقناي وكبر باري سيدا عن مشاكدة أما وسو إن بدن إيجي شاكي إساق إيو محمد آدن أبديد شموري كوح بضانا حال كاكو تيري أنه كم بدهيت قبل وقبي تيري حاس كيس الله ونحرس ده شوفتا عن ذكرين كوح بيهين حال كاكوكتا سيدا وقي شاكي عمر شولي مرا مشاكي سنية إساق وقي شاكي وحفان كاكو صدري إنا حق وابري إلا سيداتن كي من كالي هذا عمر شولي ما أنتو حلقيا نولي وي مغليو داود in badan baan wada shaqeynaynaa hargeysuun ugu yimid adduun labiis sideetankii dabayaaqadiisii isagoo wala socda koox badan dabeedo halka laga soo bedelay markii isagu la kanay tiyaatar hargeysa halkaas aan isku baranay anigu markaa saaxiib baan u ahayn aad iyo aad dadka aan isku fahanno ee aan isla qaanabo ahaa in badan baan isla qaanay markii dambe xamar baan tagay dadkii aad iyo soo dhaweeyay xamar aan macruufka noqonay buu ahaa waxaan joogay guurkiisii oo anigu weliba aan maarsay goobjoogu ahaa uu guursaday ilaa cumar dhuule saaxiib baan ahayn intii min aadan si qaniye intii laba nin oo saaxiib wada shaqeeyay si qanaab aan aad isku ahayn shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa wuxuu ahaa dadka ugu fiican cuudka kamalka la tumo laxan buu ahaa wanaagsan oo qaali ah oo laxanu macaan heesaa buu ahaa kitaarist buu ahaa oo ku fiicnaa fulka qaybtu kaga jiraba aad iyo aad buu ugu fiicnaa qof walbana maalin buu ka tegayaa in badan oonan isagu wada naqaanina way tageen inaguna waa ka daba tegayna haddii ilaahay qadaro ilaahay waxaan uga baryay naxariistii janno inuu ilaahay siiyo aad الله حو نحرسته داود علي مصحف وحو مدوينكي ugu dambeeyay ku noola magaalada Djibouti waxaana ka wareystay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdinuur Allaale oo ay muddo dheer si qaaneen sidoo kale mudoyinkii ugu dambeeyay ay ka wada shaqeynayeen magaalada Djibouti Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un oo dhammaan waxaan taxsii diraya dhammaan reeladii ay ka baxay iyo qaraabadii gaar ahaan fanaanka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool daafiyeeda أيام تحسب هذا قدر يا داود على المصحف كل نفس دقيقة النور نخو بودا دمين سعد المشرع متى فحلنا إلى عين حريصنا الله عصي سيد داود كل ولا سيد ونحن تبع له كره يا متى وحوي أنت أنا بدي نحن ككاك أنا وحوي كل نبي شعاني يربي شعاني يا تبي تهان ب هذا بنكوا sidaan warka ka qabo afay meelashin sidaa ka qabo sidaa ka qabo sidaa ka bilaabay kanka oo ma dhisho ku bilaabay erro ka dhaliyay ku jiray
heesaana uu ahaan jiray markaa isina ka makaba baranayo gitaarka isagoo heesaamiyo ugu jira wuxuu maliyata ku jira ayuu soo galay ogoladi waa beri kaxaan baa laga qaaday sidaasu ogoladi waa beri kusoo galay muqdisho halkaasi waa yani si gelitaankiisii wuxuu yimidi hargeysa midadii tiyaatarku ka shaqaynayo mida aada u badan baan la kulmay jaayid jaayid wuxuu ahaa ilaahay maxrib jirna allah ka waraabiyo nin musician ah nin mulxamiis ah heesaada warkii dambe bilaabay ahay laakiin nin udub udubada sanka hayo mid kamid buu ahaa ilaahay maxrib jirna allah ka waraabiyo marka argeysa muddo badan maan ku kulanay rawaabihii badnaa iyo maxamiidii badnaa argeysa lagu sameeyey kabada buu ahaa labadii kuwa kasagay magaalada jabuuti shirkiibuu ka qayb galay soomaaliyada labada kun lagu qabtay jabuuti anu markaa jabuuti waan ka maqnaa waxaan joogay london hadii shirki suwaan la socday shirkii uu kasoo qayb qaatay shirki markaa uu dhamaaday daawid calafin saxaba allah naxariistay wuxuu kamid noqday shaqaalaha dalka ejimaryadii jabuuti sida akademiga dhaqankiiyo hidaha ee wasiirka dhaqankiiyo hidaha hoose oo fanaaniinta ah ayuu wax ka yar berberi jira kamika akademiga unisida gaar ahaanna waxaa ka ahaa yani kooxda qaranka ee gacan macaan oo madaxtooyada ka shaqeysa. Allahu naxariistay Daa'uud Cali Mas'xaf wuxuu caan ku ahaa guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaanu muddooyin kala dambeeyey ka shaqeeyey magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida sida Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga oo uu maanta ku geeriyooday.